ay doorasho halkaas ka qabsoomi doonto. ما سؤالك جواب اي ka jawaabay axmed adigaan ku weydiiyey war احمد زكي waa ku salaamay sax war waan ka qaadayna adeer soo dhawow waa kuma ninkaasi war waa daahir waa garanaysa de aniga haa war daahir soo dhawow al maakhiri maakhiri ya waa maakhiri gee ina adeer haa war soo dhawow maakhiri ina adeer Soomaaliland dewaad si nidaamka iyo doorashada iyo lagu heshiiyay hadda si caadi ah bay ku socotaa madaxweynuhu doorashadii waa saxay waxaan u maleynayaa halka inaan waxba ka soo noqonaynin Cabdikariinow xisbigiisa laakiin wuxuu sheegay axmed wadaa ku socday in magaranaysa ay wiilashii gacan libaax joogi jiray la soo dhiibo oo cadaaladda la marinayo odayaasha habartacala wixii ay magaranaysa ay dee halkaa keenayna waa loogaayo dee siday ku dhammaatay ma laga yaaba arrinkaa inay wax ka soo noqdaan oo hadda Muuse waxaan u sheegay oo leeyahay hala keena nimankii in halkaa doonaya inuu meeshii magaranaysa mar kale ay hawshii meeshii ka bilaabato garaxad isku ka cadhaysiinaya olada garaxad isku ka cadhaysiinaya ma garato garaxad isku rabaa inuu ka cadhaysiiyo laakiin wuxuu rabaa inay inta xanaaqaan waxyaala sameeya inay sir difaacaan laakiin doorashada iyo nidaamkaasi waa tii laga heshiiyey waxba dib uga soo noqon maayo barbaqanayaa yaa nidaamkii doorashooyinka waa laga heshiiyey Soomaaliland hadda way dee dhinacii doorashooyinka u taaba qaaday mid kale isagii baa Muuse isagii baa mucaaradaba yaa waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Cerre inuu dalka yimaado Soomaaliland israacdo nidaamkeedu dhammaystirmo kadibna markaa loo xagga dee loo dareero oo idinkuna dee idinkana laydla hadlo xalidka gaadho haddii aan laydmo dee aan wada guuleysano haddii aan laydmo dhammaantiin guuleyo gabanimo waara waa iska soo xidhaya Cabdikariinow bal maanta oo dhan baan ku jiray afartii aan soo qaaday Muuse salaamaya ha Axmed oo ila soo leeyo golow yar aanay golow yar iyo golow Muuse salaamaya sidaa inaad hadal warneeyo horta dhageyso horta niyo Axmed Sakiyow inaad yar horta nabaddu dee balwal nabaddu way fiican tahay laakiin wixii dhacay adoo og oo soddon sano wixii siyaad rageystay soddon iyo saddex sano wixii siyaad rageystay ayaad weli Soomaaliya uga go'deen oo halkaa la joogteen marka niyuhu anigu hadda waxaan aaminsanahay qolyahan hartiga ah sabab ay Soomaaliland heshiis midnimo ula galaan ma jirto sababta waxa weeye wixii laascanood ka dhacay baa noognahay wixii ay ciidamada Soomaaliland geysteen baa noognahay wixii kalshaale ay ka geysteen baa noognahay siilaayo marka inaadeer wallaahi anigu waxaan u arkaa arrin inaadeer aan macquul ahayn dadkan ku hadda marka dadkan waxaan ku heshiisiyo war niyaho had baa la kala xiranayaa dadka horta dee soomaali wuu ahaanaya ilaahayna soomaali wuu ka dhigay darisna wuu ahaanayaa laakiin dee inaadeer wax maamulo isugu jiraya anigu ma aaminsani inay jiraan jirina mustaqbalkana anigu kuma talinayo sababtu maxay tahay war maxamedow magaalooyin beesha isaaq degto ayaa laga niikinayay oo laga dabaaldegayay iyadoo la duqaynayo lasacanood marka niyow wixii aad dhigateen bayna dhex yaaldee kelmadda ugu sii dambeysaan leh axmed sakiyow waa idin salaamaya idinkii dhammaantiinba waxa ugu muhiimsan oo iminka noo muhiima haddii aanu nahay dowladda ssc khaatumo inaad idinku kala badbaadaan oo uusan dagaal idinka dhex dhicin oo sidee danta idinku jirto ay aad u wada dhaqantaan oo wayna saameynaysaan haddii dagaal idinka dhaco oo dad badan qaxaan oo culayska ugu badan wuxuu nagu dhacaya annaga oo dadkii soo qaxayay waxay imanayaan khaatumo marka inaanu nabadiinana ka shaqayno dhinaca wanaagga ana aanu idinkula talino waa arrin muhiima oo siyaasadda arrimaha dibadda khaatumo ayaa ugu dheeda dhigaysa dhinaca kale marka laga eegona dadad ee helo deriso isdhaalay bayna marka
si uusan culayskaas annagana noogu dhicin idinkuna u kala badbaadaan nabadda qudhooda dee daahira umaanaynu ugu baaqayn iraadeer hadalka waa kugu raacsanahay inay iyagu kala badbaadaan dee waddanteenna ku jirho dee iraadeer maxaa la dhahaa wayna ku soo qaxayaan dee dadku waa qaraabedhegeyso war maxaad ka war dhegeyso war dagaaladii suuriya ina saameeyey iskabadaa kuwo kale oo